Soomaaliland ayaa bilowday afar ciil oo shidaal qodistooda kuwaasi oo ku yaala deegaanka kala duwan waxana soo gaaray agabkii lagu soo saari lahaa shidaalka marsada birbire ee gobolka saaxil iyadoo ay isu diyaarinayso 2023ka inay ku biirto wadamada ugu horu marsan geeska Afrika warbixinteenan waxa qayb ka noqon doona maraakiibta ugu waaweyn ee wadanka Mareykanka oo ku soo habqamaya deegaanka birbire ee Soomaaliland وحنا عينو كسو كوبي نا أفر تعيلي كالدوان اي وقتigan لبلابا ايو ايو ديگا مدى لغاقو ديو مركب سيدا أفر ريغو واوين او كوو شدال كاللغو سو سارو اح ايا سو غاري مغالة بربرا اي حارون تا قبل كساحل ايادو او اي مدوين كي وقودن بيسي سو مالي لان كوها ولانايت سيدا اي ولاسو بيحي لهايد حقيرات كعيرين اي عيقاقا عيد ديدا شان عيل او سنت كان لغو تلاجرو ان لسو سارو لباتن لباتن اي صدح اي افر كم ميدا لغو ركيب دونا وقت اغان حادر كا قلب كسو سار اي شدالكا وحنا اسكا كاشان اي جموريا دا سومالي لان اي ودن كا تايوان سيدو كالي شركة دا جنرال انرجي اي ارنتا تنگا عانتا كو هايسا خيان سو سعودين مددرو اي اسكا سو بدلي اي ان هقامي اياشي سومالي لان اي وقت اغا كان هرو مركيسي موقضا waxana lagu hawlayay sidii loo guran lahaa mid dhalkiisa oo ay Soomaaliland ula jaan qaadi lahayd caalamka intiisa kale iyadoo in ka badan 30 sanadood jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku hawlanayd inay aqoonsi caalami ah ka hesho caalamka ayaa adduunku hadda waxa uu arkay inay ka ifayso geeska Afrika bagcada tancaanka ku noqotay dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada qalabka shidaalka lagu soo saarayo ee soo gaaray Soomaaliland ayaa waxa loo kala diri doonaa gobolada Daadmareer, Saraar, Togdheer iyo Maroodije halkaasii uu laga qodayo afar ciil oo cusub oo ay Soomaaliland ku tala jirto inay soo saarto 2023 dhinaca kalena waxa soo dhawaaday dhoola tuskii uu ka sameyn lahaa Mareykanka magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saaxil iyadoo ay ku soo habqamayaan maraakiibta waaweyn ee Mareykanka uu ku fulinayo dhoola tuskiisa وحنا adduunku iminka si weyn isha ugu haya Soomaaliland oo noqotay bagcad ka soo ifbaxday geeska Afrika oo aan ku noqotay nabadgelyo iyo dimuqraadiyad waxana ay ku taltaajirtaa 2023 khayraadka ciiriin oo ay la soo baxdo iyo horumarkii ugu ballaarnaa jamhuuriyadda Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed